ما حي سبب الله حري قدوميها قبل كاوضة لحسب معارض كي ودني عبد الكريم موسى مال هذا بحرق قدوميها قبل كاوضة لحسب معارض كي ودني أيها وحو قصو بيق ميا حلو قدوميها حسب سكاها اللي حسو قياسة نميك قيستي قبل هذا قلبيت كصومالي لان مسؤول كانو كمدها سياسيين وحقرد يما دا حدق ميد كاها اللي اسلام اركان او قباقي بلشدا كدقان قبل هذا قلبيت كصومالي لان اسمها تال الله حسيو حسوق يسن ميك جيستي قبل لذا قلبيت كصومالي لان حل اللقا هلليي حسكي دادكي كو جيريو دي حسوق يسن ميك قبل لذا قلبيت كصومالي لان وكو بيقنايد أفرتي بشي فيبر وري اينا صور دافتاي قدوميها حسبيقا وضان ايه قبل كاوضل ايا دين عكالي ماركا اد ايك تم مدوين كيو دنبيي نقضيي دليلها ايا مام الحمدا كو هبستي قبل لذا قلبيت كصومالي لان ايا دو شو ساري ايه داي مبادن مسؤولية الرأي حل قد شلعان قدوميها قبل كعوض المصطفى عبد العيسى الشينا من السمال لا وحالان هم من الملك من قبل كعوض برسال كي لصوم برسال كعوض ما حد لصوم على عوض قبل كعوض مسوي حد لصوم على عوض سمر طيب من الملك من برسال كي قبل كعوض قبل كعوض اللي تشوفه سمر طيب وتشوفه يعني تطور سكيل يكتبوا لي تاو حلك هاي قبل كعوض اللي موجود تشوفه اسكيب ده مش هيك حرام ربنا دول فلي حالي امان ايام الخوض برسالك أول مرة أنت رمي الحويني شقنا الصوت اختي ما هيو أما برسالك شقيني يا أبو حكا شقيني يا فين ضغط هذا أول مرة تجينا ما نيجي أرد ولا قدوميها قبل كاوض المصطفى شينا ودلك دبدي سكو مقانا ايا شايقين الشرعيقا لاتيكسان دونا قدوميها حسبيقا معارض كي ودنيا قبل كاوض المصدر مال رنتاسي ايا وحا جواب كلو الكبحيي قدوميها حسبيقا ودنيا قبل كاوض العبد كريم مالي سقو عاد داركو شايقاي انو قدوميها مصطفى عبد عيسى شينا انو حدي كريم انو كليب كسو قبني انو قبر ارديقينو افرتي فيبروري arintaas runtii waxay saas ku keentay xukuumadda inteeda badan waxana barasaab Mustafa Dalxiis oo gobolka dibadda kaga maqan oo amar ku soo siiyay taliyaha qaybta sidii war aniga lay soo qaban lahaa lay xidhi lahaa taliyaha qaybtana wuxuu ku amar ku siiyay inuu saldhigay soo dhigo waxa muuqata sida uu jaahilka uga yahay barasaab Mustafa Dalxiis shuruucda dalka oo uga aradan yahay in marka la yiraahdo international law dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland labadaba waxay si buuxda ay u damaanad qaadeen xurriyadda qowlka ee muwaadinka waxa marka muuqata sida Mustafa Dalxiis uga maran yahay shuruucda caalamiga iyo kuwa dalka Soomaaliland dastuurka geesta kale gudoomiyaha gobolka awdal Mustafa Shiine oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa warbaahinta fariin u mariyay gudoomiyaha wadaniga gobolka awdal isagoo gudoomiye Shiine sheegay in uu sharciiga la tiigsan doono Mustar Maal uqdada reer awdal ee Soomaaliland maanta ka qabaan ma jirtay Soomaaliland reer awdal baadhisay ninka hadlaya maanta waa nin doonaya in ummadii kala dilo waana siyaasadda qariiban ee ragaas oo kale ay maanta ummadu kula dhex jiraan annaguna hadan mas'uuliyiinta gobolka nahay ninkaasi waxaan u gudbin doonaa sharciga aan u gudbinayna dowlad baan nahay waxa weey sareynta sharciga wax la yiraahdo inuu barayna dadka sharciga aan u gudbinayna sharciga ninkaasi inuu dowladda maartay u dambi qaran ka galay inaan ka gelin ay cadeyn doont iska xirmeyno qabto oranmayno maxkamadaan la tigsan doonaa maxkamada ayaa dabadeedna go'aan ka gaaraysaa ninka waxa weey sidii safi sharciga loo maray qabashadiisa marka arinta waxa weey qarankan cidna looga dulqaadan maayo inuu ummada walaalaha kala dilo dowladana aragtaan waa arkaysaan inay maanta wanaag ay ka wado gobolada bariga ah ilaa maanta cali qalif galay inuu Hargeysa inuu la joogay oo saaka ka dhoofay marka dadka in la walaalayo aanu ka shaqeynayna in la kala dilo ma taalana ma dhisi karo warni iska hadlooyay taalo ummadan kala dilaysa lagama dhisi karo boor managa taalo ka dhisayno waa taalada aqoonta Soomaaliland aanu ka dhisayna haddaba maanta ayaa xabsiga loo taxaabay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka awdal kadib markii maanta laga dhex qabtay hoteel reese magaalada Boorama mas'uuliyiinta laamaha amniga iyo dawladda ayaa ilaa hadda ka hadal xariga gudoomiyaha gobolka awdal ee xisbiga mucaaradka wadani Cabdi Kariin Muuse Maal geesta kale mas'uuliyiinta iyo hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani ayaa ilaa hadda ka hadal xariga gudoomiyaha gobolka awdal
waxa baryahan dambeysa soo taraya xadhiga iyo cagajuglaynta loo geysanayo siyaasiyiinta ka soo jeeda xisbiyada mucaaradka ee gobolada awdal balse waxa laga deerinaya waayo aragnimo la'aanta haysata mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee gobolada galbeedka Soomaaliland وعبد الفتاح بشير عبد الفتاح ميه ري تي في بورما